waxaan ku soo noqonayaa Jibriil baarlamaanka Soomaaliya oo ah hay'ad sharci dejinta ee dalka ma jirto qodobbo ama arrimo ku saabsan xagga sharciga oo uu ka soo saaray gobollada ama uu dastuurka ku kordhiyey ma jiro dib u eegis uu ku sameeyey dastuurka waxaa jira qodobbo badan oo dastuurka ku qoran oo lagu leeyahay xeer gaar ah ayaa eegaya ama baarlamaanka ayaa sharci gooni ah u sameynaya maxay ayaga shaqadoodi u qabsan laayihin maadaama sanadkii saddexaad hadda ay shaqaynayaan intay yihiin baarlamaanka rasmiga run ahaantii horta arrintan ku saabsan guddiyada ama komishinada dastuurku qeexayo oo ay ka mid tahay guddiga doorashooyinka qaranka ay kamid tahay uu kamid yahay guddiga federationka iyo dalkan in federaal laga dhigo qaabkii looga dhigi lahaa inuu kasoo tala bixiyo uu kamid yahay guddigii axsaabta siyaasadda guddiyo fara badan oo ay ahayd in la sameeyo xilligan taasoo dhan waxaa ka horreysa xuduudaha gobollada iyo dadka iyadoo uusan dagaal dhicin sidii maamul loogu dhisi lahaa sharciyo arrimahaas ku saabsan kama soo saarin waxaana ku qoran dastuurka inay yiraa in waxaa ku qoran baarlamaanka Soomaaliya ayaa xeer gaara u sameyn doona ama wax ku sameyn doona arrintaas waa guddiga dastuurka naftigooda ma caddaynin waxyaabaha baarlamaanka laga sugaayo ay ka mid tahay maxay u sameyn lahayn dhabtii marka waxaan kuu soo waday waxa weeyaan waxaasoo dhan oo hawla waa yeelaan in la qabtana way tahay in la sameeyo sharciyadoodina baarlamaanka ay ku xiran tahay waxay kaloo ku xiran tahay hoggaanka dowladda laba arrimood marka baan rabaa inaan yaro caddeeyo midda koowaad waxaa ka jira dowladda Soomaaliya gudaheeda waxaa ka jira faham la'aan aan waxaan ku tilmaami karo ah yaa iska leh awoodda dejinta shuruucda xildhibaanada markaad la sheekaysato waxay ku oranayaan wasaaradaha dowladda ayaa soo sameynaya shuruucda kadib noo keenaya waana ogsoonahay labadii sano hadda lasoo dhaafay xukuumadda saddexaad iyo waxbaa la maraya wasiir fadhiya oo sanad ka badan fadhiya oo wax isku duwayaa meesha ma joogo marka waxaa wax laga sugayaa xukuumaddii marka la yiraahdo xukuumaddiina ay tahay mid aan basal lahayn oo aan fariisanaynin horta taas cilladda koowaad weeyaan baarlamaanku wuxuu u baahan yahay hadda waxaan nahay ree oo ahaayo dhammaanteen haddaan rabno annaga oo shaqsiyaada haddii aan heli karno baarlamaanka u ahaayo inaan ka helno xildhibaan noo geeya sharci macnaha sharci soo jeedin inta qorno sharcigaan rabno yaan u geyn karnaa macnaha annago muwaadiniina baarlamaanka iyagu sidaa uma fahamsana in xildhibaanku asagu sharcigii hindisa sharciyeedka la iman karo oo xildhibaanadii iyo guddiyadoodii iyo nidaamkii ay la iman karaan kama dhaadhacsana midda kale competency-gii iyo awooddii intaa laakiinna ma jirto marka waxaa lagu xiran yahay sida abukar uu sheegayay hindisihii dhismaha gobollada wasaaradda arrimaha gudaha la timid laakiin wasaaradda arrimaha gudaha laba sano gudahood ay saddex jeer bedelantay haddana maba jirto oo wasaaradihii iyo wax odhan meesha waa ka maqan yihiin marka waxaa la sugayo waa wax aan soo soconin oo nidaam aan dhisnayn baa la sugayaa inuu wixii soo dhiso ta koowaad ta labaad aniga iyo abukarba sanadkii 2013-kii waxaan joognay shirkii Soomaaliya vision 2016 ama higsiga 2016-ka lagu dejiyey qorshahaas tusaale ahaan madaxweynaha xasan sheekh shirka wuuna furay wuuna xiray khudbadiisa xiritaanka waxay ahayd wax kasta oo aad ku taliseen muddo 9 beri gudahood aan ku qabanaynaa laba sana kasoo horeegtay weliba wax qabsoomay oo wixii ka midana ma ay jiraan oo weli sidii bartii bay taagan tahay ilaa xilligii un muran iyo isqabqabsi iyo dowladdii oo ishaysata dhexdeedii ayaa laga dhammaan laayahay marka dhab ahaantii waxa ay baarlamaanku la shaqayn laayihiin shaqo kale hayaan oo ah inay dowladdii oo ayada isku dhex mashquulsan ay ku dhex mashquulsanaadaan inay un xildhibaanka qofkii ahaa uusan ka fakerin maxaa horta meeshaan u joogtaa iyo xeer dejiye iyo sharci dejiyaa tahayba inaysan ka dhaadhacsanayn ay tahay wixii loo keeno un inuu asagu inta ama ka hadlo ama ka codeeyo uu ahaado un qof wax loo keeno oo asaga uusan waxba lahayn hindise lahayn fikir lahayn taasaa dhibaatada xildhibaanada haysata ay tahay waa mahadsan tahay abukar haddii aan isla taas ku siiyo oo ah baarlamaanka inay iska fadhiyaan oo shaqadoodii iyo wixii looga baahnaaba aysan waxba ka gudanayn ayagoo rasmi ah oo ilaa hadda uusan jirin qodob sax ah oo ay soo saareen ama ay ku kordhiyeen ama xeerarka dalka maxay kula tahay aniga xogaa waxaan isleeyahay waa ka fikra duwanahay balse Jibriil arrintan waa ugu fikra duwanahay
أنا أقول لك أن واحد سو جوجي سنت أحسن عن جوجي أنا ترك صومالي جوجي especially عاصمة ده أبدنا لكن ما ربضنا نتجي عن صومالي كم ده واحد كنت في سفره هرت دت كبارما كنا بجرو دت أنا عملنا صوماليا سوونا جرو دت ودك كوديس أو اللي ودك بحن يو دت كيمد دي بدها كيمد and مرة هذا صوبرتي أما إن كنت قصصي أما exposure أما هلاي محلي هذا حبك لو بارمان وشقي لكن وحاسلة هاي نظام كي كوي ماذا نوع نظام كي ها بيله أضياش بيله إن سو درتان وأنا وقتها نظام كذا نظام صح أما هاي الناس كانت تركيزها بس ما سقيس فرب بدن الله رساسة هاي ده بدن في عنا كوجر بارلمان لكن واحد هاي ستو حتى هاي إن ريسورس لان أما بقالة أي واحد كقرا الله هاي مارك قاركود كونديشنز كي كوجر بارلمان كمشي كوجر جيران حتى هو حوا هو لو بس هاي مشي هو في عن تاي لكن بارلمان مشي جوا حتى مارك أركتيد وها وقرابيسا مارك واحد سلي هاي إن circumstances كي جرو هرت حوا عقبة وكل نقطة at the same time no capacity sidoo sheegay in aqoonti iyo garashadi sidii baarlamaan wax loo sameyn laha ma jiraan markay wax sameeyaan hadda waxaan ka soo qaadanaya gudiyada ee commissioners kii la rabay inay baarlamaanka ansixiyaan waxa kamid ahaa in kii gudiga commissionka dib u eegista ee dastuurka kaasoo baarlamaanka ay gudbiyeen dhowr bilood ka hor ilaa haddana ma u maleynayo inay wali حفيز يو شقي إني قبتن حدي هذا مركب كونستيتيوشن كنفتر كيسة هذا ولي أنا لغوصة ما ين ريفيو أما دبو إيش لغوصة ما ين مركب وحابه كلام تو كلام بنو حين نقول إيش وحابه أنا إسكن نقول إيش محلي هذا أنا إن إلى ما إن الله بده يكون اللي حيوته بنك كهر وحابه بدن الله جرب بارمك إني هيركل كلام أما بارمك أما دولة الله بده لكن وحنسلي هاي إن وباهنتها هاي leadership leadership حقله أو كأت كيستو وحياة ربع إلا سمي ستم كوشة جنا كبلابو ما ربيتانك إن بيش عالمك أما ربيتانك وده ما درس كوحي ربان ما لكن كبلابو ومدى سوامالد وح أضنوا ومدى سوامالد محير ربان وحنا كوشة ومدى سوامالد وح أضن ربان وهو وحيتا إن نبتقليها لنا نبتقليه إن ما إيمانه يسوا أنت لقيه لايو دبوشيسين لبا وما سنتاي أدي سؤال كان أكو دري أبو كر أنتي أتحفيز كجوجتين جودي دي جستة أما جودي مدح بنانا دستور كا سدي وش قين جرين جودي مدح بنان دستور كا مدح بنانا دي بوي جستة دستور كا يعني مركب كسوت كدي بيا برمان كي باس كري أنا والله ما قابي مركب مكوشي كرسي وش قين لكن إذا حنك ودا إلا أي حد ما أركن وح إيسو صارين iyo dib u eegis ay ku sameeyeen constitution marka meeshan ka imaanay waxa tahay hadii shaq ay qabteen waxa halad waxaan aragnay oo banaanka tii laakiin la hadda ma aqaan meel wax u maraya waa mahadsanta jibril loo haajirta in gobolada dhexe hadda maamul loo dhisaayo oo hawsheedii ay socoto goboladaas waxa ka jiray maamulkii galmudug ximan iyo xeeb ahlu sunna oo gooni ah iyo maamul dawladda ee u magacowday isla gobolkaas beel kala duwan oo ay degan yihiin sidee loogu dhisi karaa maamul iyadoo uusan markaas aysan fowdana dhicin oo dadkana isu ogol yihiin iyo maamuladii hore u jirana la isugu keeni karaa horta dhabtii sax weeyaan gobolkaas waxaa ka jira maamulo fara badan oo qaarna shaqeeyaan sida galmudug ximan iyo xeeb ahlu sunna wal jamaaca maamulka gobolka galgaduud oo dowladdu ay magacowday maamulo shaqeeya jira maamulo magac ahaan u jira oo beela matala jira sida Mareeg State sida Xaradheer State magacyo badan kuwa wato kala jooga hadda maamulka dowladda federaalka ah ay u magacowday iyo kii ximan iyo xeeb iyo galmudug ayaa si sax ah u joogay ahlu sunna oo iyadana wax badan run ahaantii kasoo macnaha ka mid ahayd xoogga siyaasadda Soomaaliya intii xilliga ku meel gaarka sax weyn macnaha kuwana waa shaqeeyaan kuwana waa magacyaal sidaasaan u sheegay ama magac ahaan bay u jiraan kan magaca u jirana beel buu ka socdaa oo hab beeleed buu abaabulan yahay kan shaqeynayana beeshiisii buu shaqeynayaa oo maamul walba meesha ka jira inta badan ama beel isu tagay weeyaan sida hadda wax ku socdaan marka
oo dawladda Soomaaliya ku dhisan tahay waa in qabiilkaas meesha ka jira inuu wax waxeeyo een waxyaabaha adkeynaya gobolada dhexe hawshooda waxa kamid ah ee maamuladaas oo ayagayba beel matalaya macnaha jifooyin matalaya inay doonaan inay maaragtay ayagu ahaadaan gundhigii ama ay soo arkaan inay tahay in ayagii la sii baahinayo ama la sii ballaarinayo ama wax la mid ah waxa dhabta ah meesha yaala waxa weeyaan dadkan beelahaas meesha jooga oo wada degan oo qaarkood colaad ay muddo ka dhaxaysay in inta la heshiisiiyo oo si rasmi ah loo heshiisiiyo oo la isu keeno ay wada hadlaan ay siday u degaan wax u qaybsadaan ay sidaa wax ku dhistaan kulley faragelin fara badan ku dhex jirta oo ama dowladda dhexe ahaato ama ha ahaato wadamada dariska ah ama ha ahaato ururo xataa gaar ah si fara badan baa loogula jiraa gacmaha goboladaas laakiin sida dhabta ah oo ay tahay in wax loo dhiso horta waa in beelo ahaan wax lagu dhisto oo beelo heshiiyaan midda labaad waxyaabaha hadda muranka taagan yahay oo aan ka warqabo waxaa ka mid ah shirka goboladaas xaggee baa lagu qabanayaa maamulka xibanaya xeeb iyo inta taageersan waxay doonayaan magaalada cadaado in lagu qabto kulanka halka qeybo kale oo bulshadii kamid ah ay rabaan in lagu qabto magaalada dhuusamareeb markaad eegto dhuusamareeb waa caasimada gobolka galgaduud caasimada kale oo gobolka mudug waa magaalo qeybsan sidaan hadaayaba uga shanqareeyey oo puntland iyo maamulkan dhismi doonay u qeybsan tahay marka logical conclusionka sida rasmiga caqli ahaan haboon waxay ahaan lahayd in lagu qabto magaalada dhuusamareeb laakiin cadaadis xagga iyo say tahayba hadda waxaa socda pressure ah in la isugu tago cadaado marka wixii wax dadka ka yimid oo rabitaanka dadka ku dhisan haddaysan noqonin hadhow inay conflict iyo dhibaato ka timaado waa suuragal waxaan rajaynayaa marka dadka goboladaas degan dad soomaaliya oo actually waan tegay goboladaas waa u safray sanadkan lasoo dhaafay bartamihiisii dadku dad degan oo nabad haysta oo isjecel oo isdhex mara oo xoolaha isla daaqsada oo deegaanka isla mara oo wada ganacsada oo israba weeyaan laakiin dadkan siyaasiyiinta ah oo raba inay magacii beesha inta ama maamul ku sameeyaan ama wax ku sameeyaan wax ku xoogaan wax ku riixaan oo kuwa kale ku xumeeyaan waxay abuuri karaan xanaf beelaha dhex marta marka in waxii la qaboojiyo oo dadkii dad siday isu jecel yihiin iyo siday isu yaqaanaan iyo siday isula degaan iyo inta la isu keeno si munaasaba wax loogu qaybiyo isjecel yihiina sidaas sheegtay markii la bilaabay in maamulkan la dhiso dagaal ayaa dhacay waa dhab ururka ahlu sunna waljamaaca tusaale ahaan waxyaabaha wuxuu ka mid yahay maamulada meesha ka jiray halka galmudug iyo ximan iyo xeeb tusaale ahaan ay beel ku salaysnaayeen ahlu sunna waljamaaca wuxuu ahaa beelo isu tegey marka beelihiisa iyo wax u qaybsadaan waxay noqonaysaa in beelahan isu tegay la iska riixo iyo wax lamid a marka muran noocaasoo kale ah oo baa meesha ka yara jiray laakiin waxaan rajaynayaa in la xaliyey iyada lafteeda oo hadda xal laga gaaray waxaa rajadu tahayna ma aha in la isriixo oo xoog la isu sheegto waxba kuma dhalanayaan xoogna soomaaliya haddii ay wax ku keenayso shan iyo labaatankii sano lasoo dhaafayba wax ku imaan lahaayeen wax natiijaa kama imaanayso xoog iyo xabad in wadahadal wax walba lagu dhameeyo.